waxaa dib u habeen dhisme lagu wadaa jidadka dhexmara gudaha xarunta aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa soconaya hadda saarista daamburka jidadka dhexmara gudaha aqalka madaxtooyada wadooyinka dhexmara inta badan madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa la saarayaa laami iyadoo mar horeba laga dareemay bilicda quruxda xarunta madaxtooyada jidadka laamiga ah qalabka lagu dhisay wadooyinka madaxtooyada ayaa waxa iska leh shirkadda dhisisa garoonka diyaaradaha Garowe marka la dhameeyo jidadkan dhexmara madaxtooyada ayaa qalabkan loo wareejinayaa dhismaha wado laami ah oo dhawaan la dhagax dhigay oo iyaduna dhexmarta ama isku xirta inta badan wasaaradaha iyo magaalada xaruntan madaxtooyada Puntland waxaa hore u hirgelisay dawladda madaxweyne Faroole waxaana dawladda hadda jirta ay wadaa mashaariic dhismayaal ah oo kala duwan oo qayb ka tahay dhismaha jidadka dhexmara gudaha madaxtooyada Cawle Cali Goobjoog Garowe